السلام عليكم صحابتي الغالية، من لقال أوفشيال كسو دوادة ميل كستو جوكتان قلب نمو ناكسن عسيريا كسو تورانينا كيك شوكولاتة كسو دوادة كم حانو كجيرو كوب سكر كوب سليدة كوب عانا لبقادة أو كاكاو نسقاندو عرفيسة انتا ساسكو درينا مكينة تاسكو درينا intaas markii isku qalaysmato isdhex gasho isku soo laabanaynaa haduu eebi idmo kusoo dhawaan saxaabtiida qaaliga ah. Saxaabtiida qaaliga ah waa ujeedaan maasha allah sida quruxda badan ugu shiidanay. Markaan waxaan ka shubanaynaa haafaa ka shubanaynaa meela dhiganaynaa هذا استعمالنا إن شاء الله بإذن الله سوف سأقوم بسحابتي القارقة مركان وحام ترسلنا وقاتو بكنا هل قانتو إن قادة بكنا لبح سد حبا أو أكون هرالي هذا دور كسك دردري حواي لبح حبا أو أكون غافي هذا الكمجرة قادة بكنا قادة هفكيد عرف الساعة markaan waxaan ku darsanaynaa bur waxaan darsanaynaa koobkaas insha allah biidni illah isla socod wanaagsan waa ujeedaan waa koob raali ahaada xoogaa xaafada marti ee joogto dhalinyara buuqada maqashan iska dulqaata labo intaas isku garaacaynaa kiinada isdhex marinaynaa isku soo laad wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah xoogaa uu yaro adag yahay koob kale oo biyo aan celino waa ujeedimaa koobkii caanaha koob biyaha ku darnay insha allah biidnillah isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah markaana kaa foornada la gasha lahayn waa saliidaa soo marinay waxaan ku shubaynaa shukulaatadii arjee doona inaad ka heli doontiin like share commenti subscribe waa xaggiina tiktok flosar lofka dhekusii milaqaali ofashiyaal kusaas noo yahay waxaa ku shubanaynaa haddana oo korka uga shubanaynaa waa keegi kakaawgii marka hore aqasteyna oo xoogaa qeyb ka reebnay waa ku wada rajinaynaa kuma wada dareyno insha allah biidnillah socod wanaagsan qeybaa kasii reebanay hadda ku darsan doono so socod wanaagsan asxaabtiida qaaliga ah waa ujeediin mar walba waxaan jeclaa aniga inaan foornada sii daarto haddana markii keeg la sameynayo kuma jiro waa inaan foornada sii shidataa soo kuu kulul aad gelisaa insha allah iska socod wanaagsan asxaabtiida qaaliga ah asxaabtiida qaaliga ah maasha allah waa ujeedaa sida quruxda badan oo noogu hagaagay noogu samaaday insha allah markaana waa ka dibinaynaa iska soo laabad wanaagsan asxaabtii qaaliga ah markaana waxaan samaysanaynaa keega wixii aan kor ugu darsa lahayn diriimgud waaye intaa kusoo shubanay saddexdaas bac aan ka waxeeyey waa ujeediin laba soo maahan kaas ku dar imise waaye waa saddex kaasaa ka jeexnay kartoonkaasuu ku jiraa kaas waa ujeediin keega sida loo sameynayo ku qoran tahay diriimgud aa la dhahaa insha allah biidnillah toortaha iyo keegii waxa dhan waa lagu samaystaa barkaasun soo jajabinay hal meel aan iskula shubaynaa insha allah biidnillah isla socod wanaagsan waxaan rajee doonaa inaad ka faa'iidi doontiin asxaabteeda qaaliga asxaabteeda qaaliga ah waa ujeedin keegkiiyo soo qaboojinay kaasa markaan waxaan ku shubaynaa dariibidkii aan shiidanaynay ujeedin maasha allah la socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah
asxaabteyda qaaliga ah. Markaana waxaan ku samaysanaynaa nekeed doontiina rajeyna like share commenting subscribe ku xaqiina tiktok followers love kida ku sii waami la qaali oo idin leh kulan dambe oo xiiso leh keek bishokolaata. Bye bye.